guryaha muddo badan dhisnaa waxa ay xaafadaheena ku soo kordhiyaan bilic wanaagsan waana meelo wanaagsan oo lagu noolaado hubi in rinjiga gurigaaga ku rinjiyeysan uu leeyahay sunta liidka si aad uga ilaaliso qoyskaaga liidku waa wax metal ama qalinka oo kale ah oo loo isticmaali jiray rinjiyeynta guryaha wixii ka horreeyay 1978-dii haddii suntaas liidku ay gaadho jirkaaga waxay dhaawac u geysan kartaa maskaxda waxa ayna sababi kartaa in qofku ku liito waxbarashada iyo dhib xagga habdhaqanka ah walow gaaridda jirka suntan rinjigu ay dhib keeni karto laakiin busta rinjiga ayaa sababi karta sunta ugu khatarsan marka daaqadaha sidan oo kale la rinjiyeynayo waxaa ka dhalan kara sun markasta oo daaqadaha la furo ama la xirayo waxaa ka dhalan kara iyadana bus bustuna waxay gaaraysaa hareeraha daaqadaha iyo dhulka oo dhan dhulka la rinjiyeynayo ayaa sidoo kale sababi kara suntan leydhka mar walba oo lagu dul socdo waxaa jira habab fudud oo looga hortegi karo sunta leydhka marka koowaad hubi in rinjiga gurigaagu leeyahay sunta leydhka haddii gurigaaga la dhisay ka hor 1978-dii waxay u badan tahay in loo isticmaalay rinji leh sunta leydhka haddii rinji ka soo dhaco ama daato derbiga gurigaaga u fiirso ama eeg qaabka rinjigu u dilaacayo ama u tararayo rinjiga leh suntan liidhka waxaa lagu ogaadaa inuu u dilaaco ama tararo qaab afargees ah oo u eg sida dhogorta ama dubka iyo xaaska u qaybsan yahay oo kale waxaa jira saddex nooc oo lagu xalliyo sunta liidhka tan koowaad in la tirtiro tan labaad in la daboolo iyo tan saddexaad in la dayactiro xalka ugu wanaagsan kama dambaystana ah waa in la daboolo dhammaan inta leh sunta liidhka ku dabool wood dhulka la rinjiyeeyey kadibna saar kaarbad cusub derbiga bannaanka ku dheji alwaaxda guryaha lagu dhiso haddii aad doonayso inaad dayactirto derbi muddo badan dhisnaa ama dilaacaya ama tararaya oo aad rinji cusub marinayso hubi in dhulka aad dhigto blastig si ay ugu soo daataan jajabka iyo busta ka soo daadata derbiga hubi in carruurta yaryar iyo dumarka uurka leh aanay ka agdhoweyn goobtaas markii aad dhammayso dhaq goobta oo dhan kana beddel gogosha si aad wax uga barato sida lagu ogaado suntan liidhka iyo sida la isaga ilaaliyo liidhka booqo websaytka magaalada Minneapolis ama wac lambarka 3 hal hal